بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ولولا النظافة أي دولة هوس قاضي ومد شوكتا وصبح كستا وخميس لو قاضو مال ماشا يعني كبرت دولة هوس شغالة هذا لو تلقى عاف ماتك يو النظافة النظافة دولة سيدة دبوا أنه لش كوات بلشدة ديني أنه حويا بوشي واجبة ورسول كان عليه الصلاة والسلام وحي ليري النظافة من الإيمان قف كستا وكتر سنبل شدا أي واجب كنت هاي إنه النظافة ديسا هي عافمات كيسا إلى عليو دوما داما هولها أي دقموين كو أقابل سيهين بلشدا أمد دوينها عاصمة داي كمت هاي حويا ساكا إنك بدن دي شنبغل أوقف وأشغاله دولة دواسي أي كهول قلي ولولها waxaan u socdaa imika si fiican buu socdaa gudoomiye waxa jirtaa in baryahan ay soo baxayso dhibaatooyin dhinaca nadaafad darrada ee caasimadda Hargeysa saas tartay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo si joogto ah u qaadi jirtay ololayaashan isla markaasina qashinka ka guri jirtay waqtigan miya la oran karaa ama waa miyey tahay in qaadista qashinka waqtigan uu ka badan yahay kii hore ee dawladda hoose ololayaasha ay ku qaadi jirtay runtii waxa dhacday in qashinku da wax weyn waa wax subax walba joogta ah waa wax maalin walba jira waa wax saacad walba jira dowladda sanad subax walba iyo waqti walba shaqay qabanaysay buu ahaa haddaba toddobaadkan imikayna dhaafay si aan kooda war qabno waxa aynu galay hawl aad iyo aad u heer sarreysay oo ahayd hawshii doorashada aftida dastuurka taasna waxaa sababtay jibadii dadku ay aad u jiboodeen in laga yar dib looga yar dhacay in yar laakiin waxay ila tahay sideedii bay u soconaysaa waa taa hawsha ka bilaabatay kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada 26 ka tuur mr maxamed aw aadan weyra dowdayaal ololaheenni saaka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku qaaday bartamaha caasimadda Hargeysa barnaamijkeena gaarka intaasi ayaan ku soo gabagabeynayna tan iyo kulantideena dambe barnaamijkan la mid ah waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo dowladda hoose oo keliya waxba qaban karto waayo inagu haama tirsanoo 190 in magaalada u dhignay dadkii haddii haamiya ay ka wacanayeen qashinka ay ku gurnaayeen in meel kale dhigaan waa hawl inoo taallo oo dheeraada dadaal darida dadweynaha ayaa had iyo jeer iyo isfalkaan la'aanta meheradleyda dadweynaha oo dhan maaha dadka meherada haysta ayaa ugu wacan suuqa Bartigiisa inaad ku aragto waayo habeenkii marka dadku seexdo waxa dhaca dhul aan musqulaba lahayn dadka bakhaarada seexda bakhaaradan aan musqulaa lahayn ama meheradaha waxay sameeyeen bac ayay qaataan ay ku kaajaan subaxii markaanu suuqa soo marnay isla xaada ama dadkii xaadiya ay marayaan waaweyn bacdiyo kaadii ka buuxdo iyo wixii aa cunay meeshii hor yaalla taa ma odhan karo dee dadaal darraa keentay ma odhan karo hase yeeshee waxa weeyaan dadka waxaa samaynayaa in la wacyigeliyo dadka meheradaha lahee laga soo sameynayo bac lagu kaajiyo qudhun la daadinayana inaanu ku ganaxno dabagal ku sameyno ayaanu hadda ku tala jira dhinaca haamaha qashinka markaad igta gudoomiye dadweynuhu waxaa jira inay soo jeediyaan hada jeer cabashooyin ay kaga cabanayaan in haamaha qashinka oo ku filan aan la dhigin guud ahaanba goobaha qashin qubka sidaas darteedna dadweynuhu ay caadaystaan amaba ay dhigaan goobaha bannaanada iyo meelaha aan ku habboonin dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa markaasi ma ku tala jirtaa inay gaadhsiiso haamaha qashinka guud ahaanba goobaha aanay oolin haamahaasi wallaahi naasirow runtii dee magaaladu way kordhaysaa halkii hore ma taagna maalin walba way kordhaysaa intaa waa la soo geliyaa 24 saacadood magaalada deegaan cusub baa sameeyay sumiyeega station baa jiraaya hadii jirto waxa laga fuuriyaa lahaamahan dhulka daruuriga ah ee qashin ku badan yahay ama suuqan dhexe ahaato sida sariibada imika aynu ka nimi oo kale waxa weeyaan salaada hore marka la soo galo iyadoo la xaaday malnoodhar marka lagu shaqeeyo dabcan wixii ay qashin ay ka tageen dee meel lagu shubay baahan yihiin sida suuqaas oo dhexe in la dhigo hoteelada waaweyn iskuulsiyada xaafadaha dhexdooda wixii meel shaana dee sida xaafadu ama magaalooyin ku kordhayaan ayay kolle tirada haamuhu ay soo kordhi doontaa marka kolle qorshe cusub imika loo sameeyey oo ku talagala haama dheeri si loo heli lahaa iyo halkii la dhigi lahaa goobtii intaba
iyadoo waaxda caafimaadka ay daraasad u sameynayeen meelaha la dhigayay ku haboon, taasuna way socotaa. Arrintaasi gudoomiye, marka la eego dadweynuhu iyagu eedda ma laha soo maaha? Dadweynuhu eed mid bay ku leeyihiin. Horta tan loo dhigay dadweynuhu waxa ku ridaan, markay tan loo dhigay wax ku ridaan ee agteeda aanay dhigin ama meel laba tallaabo u jirta aanay dhigin, markaasina odhan karaa dadweynuhu eedda wax kuma leh. Dowladda hoosena ma wada dhammayn karto baahidooda, lama odhan karo giddi iyada waxaan oo dhan wada ka fargaraynaysa iyada keligeed hagaagsan lama odhan karo. Wada shaqayn bay u baahan tahay dadweynaha iyo dowladda hoose, waayo dowladda hoose de waa dad ka mida dadweynuhu baa u shaqeeya. Markaa tala soo jeedin waxaan oran la warbalhaama halka la dhigana waxaa lagu rido halkii loo baahan yahayna tala bixin. Dadkan habeenkii ku daadinaya shaarica bacda kaadu ku jirta iyo qashinkowna, dee horta hadii baad dhigaysaa meel kale maad geenin, hadda ogow nina kaama laha meesha. kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Gacleba, Mr. Cumar Nuur.